كره حضلك هورا الواد الواد محمد عوالي عاوية سودو عليكم السلام ومر قرم با مر قد لذا فرواقو وكرانا تويدو حتى قليم بعيني اشتفق وقتي قمر قرم با مر قد لذا فرواقو وكرا على الدنيا حتى قلب عينيه اعمل احمد هيرسي كالروحة كعمرم كعمرم هطلق عولمي جرب كيس سوريا هاي يا نواي جوي كبغرن قماغو مريم محمد علي اللي انت ارتيو بدايكو يجرشو حتى جرشو كانوا كيك كوشن عبد الكريم ايام عثمان كروحا كعمرن كعمرن انكستو قعولني جرب كيس سوريا هاي يا نواي جوي ورنكم ما هم وحق الانباء حسين محمد حط بداية قدكو يي قرشو حط قرشو كانوكم نايم فريسي وكاكر هوا دقيقة روحات قلب سبرتين هلا مودي قعلكا قوشا دا قوشا دا قوشا دا روح نعب قبر نمو هوا دقيقة روحات قلب سبرتين حنا مودين قعلكا قوشا دا قوشا دا قوشا دا روح نعاد عبيقو درب دار ابتدي وعقرب كسين كرا أبل ما تقوك بي بريا نوكو قدين أبيقو كركار في ذي وحق عن كسين كرا أبل ما توقع بي فريا نوكو كدين ميليو كوغاليو جراد كاغا جراد كاغا كاشو بروح حضرك هورا حكو اي روح قبا اريان كجي امريجيو كوغاليو جراد كاغا جراد كاغا كاشو بروح هورا حكوا يروح قبا إيران كاكي بيكا الله يعزك فيفا أرمو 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 فيفا أرمو عقدر يا أرمو يا سريري محال لك القلال لك
قراد كاغا قراد كاغا شو قرى حد الكهور حكوا يروح قبا ريال وكاكين الله يعزك محمد سعيد بيك أد باب السلام يا صاحب جاي محمد سعيد بيك مالو تشوغا با سو دوادا دمان تيم با مالمان برا بلشادة وحايستا سو مالي اي كعا سو مالي او رميسك عليا سو مالي اي محان نغا قلان نغا إشا سامن كنت أولينا إشا ميا ورطو إذا لغو قو قو يعكت ورق محان نغا قلان سو كوي كالشالة تدكيه كو حسوقي يا سيدا الحان ترهد أوليني تدكيه مقرما ليني سي سو كوي ما ها شعب كيغا متقانا عافيمات كو تغي إيتوبيا مقال قرن كوليني يدركوغا كوليني يكوبا بيني قرما ولا لنقضة محا ولا سومالي لمدو مركاو الشقين ويد محاي سومالي لمدو مركاو الشقين ويد برورتا إيا حاسكا إيا خيالي بي الله إيمانا يا وارن تايشانو يدين كيغين تدك الراد كيغا بابين إيا إيا جريتان كيغا كحون إيا هرمركاو نقبسنة كحون ee charnima aan eegayn ee aan garowshiye lahayn haddii Soomaalinimada ay maanta ugu kasbanayaan maxay tahay Soomaani ka Soomaaliland diidan ee jiritaankaaga diidan iyo noloshaada adoo wax la waxad ka haysanad jirin oo nad geel iyo ari iyo lo iyo bad iyo dhul midna aanad ka dhicin ee la waan kugu shahiidaya eerga gixisada kugu sheegaya amxaarada kugu sheegaya haddii Soomaalinimada uu ka doonayaa maxay xuduudkan u xiranayna ina ilaaye iyo wixii ka soo jeeda ee soo talaabana haddii wala daldalaya wala daldalaya waxa way waa mujrim waa dambiile new police iyo ina ilay iyo cagta waranka wax la soo dhaweysta ma soo kuwa ma tigreega iyo xabashida dabada u lulaya dabada u dhaqaya ma xarmaaja ninka Eritrea ku dhagdhagaya miyaanu ahayn isagoo shacabkiisii muqdishona shabaka ku ururiya markuu salaamay Eritrea miyaanay shacab jabuutiyaana dhibaateyn maxaa looga hadli waay Oromo waa muslim Oromo waa dad muslim oo sunniya dhulka ugu baaxadda weyn Ethiopia leeyihiin waa 4 milyan maxay ku falayaan qoobadaada yar Oromaana qabsanaysa Oromaan ugu soo duuleysa adiga ayaa noqday qof xun dadkii maganta ku ahaa iyo meheradahoodii baad fadhataysatay sidii caadada ku ahayd cagta waranka weligiinba dhaqan xumada iyo jahilnimada abbaad u lahaydeen weligiinba dhaqan xumada iyo jahilnimada abbaad u lahaydeen dadkii maganta idiin ahaa iyo meheradaha ku lahaa ayaad fadhataysateen haddaad wax iska celisaan maad military Ethiopia iska celisaan waxaa si dhaqan iyo ab iyo isir islaamku uma laha qofka maganta ku ah ee meeshaada meherada yar ka furtay inaad meheradiisi yara farartaysato haddana waan cabanayaa dee adiga ayaa meydkii mintidii ku sii taagtaagaye wax ka duwan anagu Oromo waan soo dhaweynayna Oromo waxaanu leenahay xidhiir baanu leenahay waa dad muslima adiguba amxaare iyo tigree baad dabada ku wadataa oo aad jeel ogaadeen u samaysatay oo aad shacabka ku xasuuqaysay oo aad ku leenaysay oo ma taqaana aad ku gumeynayso aad ku dhibaateynayso adiga sharciiga ku siiyeen aad abxabashi iyo tigree artubdhagaso oo masiixi iyo walaal ka dhigato oromada muslimkaana cadow aad ka dhigata waa kee war oromo waa dad muslimna weey waa dad sunniya weey soomaad garan waanu soo dhaweynaynaa waa walaalahayo waanu soo dhaweynaynaa annaga waxba noomay geysan ee martibay noo yihiin magan bay noo yihiin caada iyo dhaqan uma lihin inaannu anagu dadka maganta iyo martida noo ah aanu xoolahooda wax ka dayna caada iyo dhaqan uma lihin waxaad caadi iyo dhaqan baad u leedahay ilaa lixdankii sidaasaad u fadhataysan jirteen soo idinkii anaga na fadhataystay ee maxastayda iyo caruurteeda laayay ee hawaankayaga leenayay ee meheradahayagii gurtay ee deegaanada iyadii fartaystay waa waxa dhaqan iyo caado u leedihiin dhaqan xumada idinka leh Oromo waxba idin may geysan ina ilay iyo new police-ka ayaa laayay iyaga taantaansaday tigreeba dabada ka waday tigreebay jaajuu soo haayeen dambiga iyaga galay waxay galeen bay rabaan inay maanta Soomaaliye
مربع على كجبوتية كصومالي جاك التاج ولي جابه أذيره وأنا برورت إيا حاسكة لحبا كيبان برتاي أود حرني ماذا يدي يجري التان كيجي أن كواي أن قروشي كاغلا يا إمك قروشي أن كاغلا يا مي هرتا مي هالكا كو غور غور عانمك أو رمضان سورد وينينا وحن لاي هاي شعب كجمهورية الصومالي لان ميلاد شوكتان با صومالي دا أدمانتا برورت إيا حاسكة يدو كو قيلينيسا واكو وچريتان كي نديدن النولوشي نديدن دولة ديگا كا صومالي دو حتى نوغوش هاي عالك التوحيد كلمة يكتاقان چكچيقا محاي عالك بلوكا وغتاقين حتى نوغوش هاي ما يكتاقان عالك التوحيد كلي والله بالله تولاه لا أدس أبابا لا أدس أبابا أيان عراري لها والله حتى عالك التوحيد كلمة يكتاقان دول كانوا دول كي ستاف إيريا دول كانوا بدن دتك الصومالي لان بعد دقا صومات قرن سيدة أمحارية تكرة أيوغو تشاچو سيين أيوغو بساس سيين أيوغو أفتو بيين أي دتك نيقو ميين دول كان أي دقان دتك إساقا يسامرون كاي عيسا يدير دول كان أي دقان فينوس بالغش تا فينوس واتشالا دقالا كسو بحوا داركت وادكت waa magaalo ganacsi haddana layd male oo biyo male harshin waad aragtay gaashaamo waad aragtay harta sheekh waad aragtay waa laga guuray iyaga sida ay noo galay sida ay amxaaro iyo tikre iyo qurun ay noogu basaasayeen ay dadkeena ugu aftuubayeen ay hantideena ugu dhacayeen ayay nooca u galeen waxay ku sheegeen dhulki staff area dadka reer Soomaaliland ugu badan ay degnaayeen waxay ku sheegeen ogaadeen iyo ku sheegeen ma qabiil baan difaacnaa anagu soo naga soo idinka anaga qabiil nagu caaya soo idinka yiraa Isaaqland soo idinka yiraa waa cunsuriyiin maxaad ugu doodaysaan qabiil soo idinka la waa dhulkii ogaadeen iyo ma dhul ogaadeen iyo suu ku yeeshay ogaadeen dhulku dhul ogaadeen iyo ma aha waa dhul Soomaaliyeed waa dhulkii staff area dadka Soomaaliland dadka ugu badan baa dega inta Isaaq iyo Samaroonka iyo Ciisa iyo Dir ay ka degan ogaadeen ku kama degan ogaadeen ku waxay ku qabsadeen awood ku ma qabsan waxa ay ku qabsadeen chaachusnimo basaasnimo iyo aftuubnimo ay dadka Soomaaliyeed ee xoolo dhaqatada ah ee caruurta iyo maxasta u badan ay u chaachuseen amxaarada iyo xabashida ay u chaachuseen ay guriyooda ku horgurgurayeen ay ku basaasayeen ayay u qabsadeen marka anagu ogaadeen difaacmayno ogaadeen difaacmayno ogaadeen intii ay xilka hayeen waxay galeen waa la ogi waxay galeen imika nimankii ogaadeen Facebook live kii bay parteen bariyahan iyaga mooyaana wax kala ma haystaan Cabdi Ilaahay baa soo galaya waa ka madaxweynaha sheegay ka imika la doortay baa soo galayo dadka ka caaya live kii markaas markii meesha yar ay astaabanayaan waxaad moodaa radiogii loodo jiray maxaa quraayay maxaa loodo jiray radiogii horta ina BBC dii keenaya bad mooto aga aga wali god badu tinima kamayl baxa aga waralkeen tuujiya ya meesha naga dhulka naga ta dhulka naga waa yaad ugu dhacsan ugu faraan ka qaadayna walaal waxa weeyii Soomaalidu runtay diida inaga Soomaali wax arxana inoo may gelin wax walaalnimo naga dhaxeeya ma jiro waa kuwa jiritaankeena iyo nolosheena iyo dawladnimadeena ka xun ummadda jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan u sheegayaa meel kasta ay joogaanba war inagu nasab baynu nahay gob baynu nahay waxa aynu nabadda iyo sharafta iyo milgada ku helnay waxa weeyi dadka maganta ay hoosteena jooga hadii dadkeena la gowrgowroco ma taabano dhaqanna uma lihin dhaqan islaamna maaha nabigu calayhi salaatu wasalaam yahuudda intu soo qabto ayuu intu aayad xidhu wax siin jiray markaas uu oran jiray sii daaye caqligooda ku socdaana sii daaye uu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yiri hantidooda iyo maalkooda iyo naftooda yaan la taaban magan bay noo yihiin magantu waxa la idhaahdaa waa shay qaali ah wey dad yaro masaakiina oo deegaanadaada jooga oo ganacsanaya oo ku yimid oo ka dawarsanaya haddii maxay ku taraysaa inaad layso garowba waad arkaysay boosaaso miskiin yaro baabuurta dhaqa oon awood lahayn bay dhulka jiidayeen
ووحي عادو ليهين مركي وحبي سكعلين كروايان يتقالمي كروايان إنا يددك محاستا أيام مغانتا أيكو سوميرستان إنا قد نقا كامله شعبك جمهورية السومال لان ميلو تشوغبا أمبا أرماها النقطة أمبا حبشيها النقطة أمبا عدة يدونتها النقطة أمبا كوي فاقشتاها النقطة إسو كوا ماها كوي ددكين اللاي أهرون هرون تقول لاي أحبسيك أكو قراي أدول كين بابي إسو كوا مانتا أينوكا فريسان لان هيا غوي نعايا يا غوي نبهديلا يا غوي نحقيرا يا غوي نحاسيدا يا حتى نو ودكيني كشقيسان يا قد أدوين تيمياني تشوغين ودكين محاين نقول لين ويني مني هنداد مغانتا يا محاستا وحيالا أرمادو نو كواسون باي كميتاهاي وادد مسلنا وادد سنية غنعسيقا اوغوب بادن باي وچاله كيب سيدان غنعسطة دا اوغوب بادن اي رو وچاله داد كي وح كيبيان وارمادا وي خدارتين وكسو يبسنا وادد مسلنا او سنية محاب بنت اللي اسكوكو شاقيا كان سوماليغا اي سومالي بان هيدا كوهايا اي اديقي ربينو سومالي لما دي سنشيتي كاسارو سو كان شريطان كاقيا نولوشادا كحون اي ارساق دادا لا تقالمي موحا سومالي نما لغو يهي ان ارساق دادا ان لا تقالمو ان ان شريطان كاقا ان لا تقالمو يا نما كاو قادين اي عكتا وران كالي اي عدو اه اي سومالي لما دي كبحاي اي توبيان كاكو فانا يي markii xilka uu ka soo dhawaaday ina ilay muxuu 10 sano haystay uga guwayay Ethiopia 10 sano haystay muxuu Soomaalinimo u sheegan waa soo kii ku faanayay inuu Ethiopian yahay soo kii Ilaahay ugu mahadnaqay inuu Ethiopian yahay ma markii xilkii uu ka soo dhawaaday la arkay xumaantiisi iyo xigtigiisi iyo xasuuqiisi iyo calawtinimadiisi ee qabiilkiisi ka soo horjeestay ayuu Soomaali noqday uu ka go'ay Ethiopia aqli xumadiisa ninkii waa la qabtay military ba gacanta ku dhigay kiniisadihii uu gubay iyo hantidii uu boobay dadkii magaalada deganaa wixii ka dambeeyay ba la baaraya gacanta lagu haya dawlad jigjigana waxa la wareegay federaalka Ethiopia iyo military ba la wareegay waxa loo ogaaday dadkaasi inay yihiin mas dhiga dadka jaqa oo lala noolaan kareen koga taliyana haddii dawladda ay dhisan marka ay xilka ka degaan inay ku dunto mooyaan waxba kama dambeeyaan in caawo waan gabiyay caawo marka sheekadoodii hadalkoodu batay facebook postayda soo dhigay bal imi kana waa idin tuli maraya gabayga yar ee aan isku dayay inaga Soomaali waa sinjiyadeena cidna ka barimayno qadaad weyntii ba Soomaalinimo sheeganeysa Hutuugii ba Soomaalinimo sheeganaya dadkii dhiga umada Soomaaliyeed shaqay ba Soomaalinimo sheeganaya qabaailadii gacantooda ay ku duntay midnimadii Soomaaliyeed iyo sharafti Soomaaliyeed ba maanta Soomaalinimo sheeganaya Ilaahay baan kugu dhaarshay kuwi gacankii afweyne iyo rijamkii afweyne ka soo jeeday ciyaalkii yar yaraayay dhaleen ba maanta Soomaalinimo ku faanaya inagiina amxaray iyo oromay nagu sheegaya waa yahay bal gabayga yar ila yar dhageysta barnaamijkana sheekareya dooda qaybi waan idin soo qabanayaa waa yahay aan qadaad weyn meeshaad ku aragtaan guba oromada soo dhaweeya inaga oromada ayaa noo dhow waynaga Ethiopia ku qaxnay marka keenna Soomaaliga sheeganaya maxasteen iyo caruurteena hurun hurunta u gubayay ee meel aynu galnay aynu weynay meeshii aynu ku badbaadnay shacabkeenu ku badbaaday nafteenu ku badbaaday aynu ka helnay dhulka waxay ahaayeen Ethiopia ahaayeen dadkaasay ahaayeen inaga wax dambi ah nagamay gelin wixii isariyanayay seeriyado ha isku yaacdo waxa la yiri cuquba halkii lagu galay caaw ku hurudaa caruurtay ka laysaa ninkii caana baas dhama dambiga uu ina ilay galay ee uu reerkooda ka galay ee uu Soomaali ka galay wariya Shaakir Ciise waa ku salaamaya sax gobonimo hawa dabitin ruuxa kala bisbaratan hana moodin gacalka guushada ruux naceeb Maryan Maxamed Cali kaliya laab waxa weeye waxa weeye walaalayaal waa idin soo qaban doonaa bal gabayga yari la dhageystay barnaamijkana si sheer kareeya
waxaan arkay qaar Soomaali in oromo la iska celiyo war oromo maxay ku falaysaa oromo miyey ku soo doonatay hantidoodii iyo xoolahoodii baad fadhataysatay adiga bilaabay dambiga niyu booliisiye inay ilayba bilaabay inay qaadkoodii iyo hantidoodii iyo ganacsigoodii kaara mardhayntay ku dhaceen dadkoodii laayeen dagaalku halkaas ka bilaabmay adaa shacabkoodii xasuuqay markii hore gar waa loo islaam ilaahay wuxuu ku yiri subxaana wa tacaala layla walaa shay qaali soo dhawow walaal kal iyo laabaan ku leey waxa lagu leeyahay waxa la yidhi gaal dil kartiisana sii eex iyo qabyaalad iyo qurun inaad walaalkaa ku raacdo ma fiicna dembiga iyo qaladka waxa dhigay inay ilayo new police baa dhigay iyaga ayaa xasuuqay markii hore iyaga ayaa hantidoodii dhacay markaasay oromadii gadootay oromadii markaasay gadootay oo ay dadkii Soomaaliyeed iyaguna laayeen Soomaad garan waayahay waxaan idin sheegayaa walaalayaal been iyo khiyaali been iyo khiyaali layskuguma sheekeeyo waxa la yidhi afka nool itaal baranbaro intaad adigu daantaansato adoo qoxoontiya adoo amisom ku ilaalinayso adoo dadkaagii 1500 qoxoonti ay xamar ku macluulayaan xerada daraawiishta oo dawo iyo caafimaad iyo hoy ay laayihiin adoo qoloqolo ma taqaanaa u kala go'ay adigoo nolol haysan oo waxba iska celin karayn oon ciidan lahayn afka dheer baad cid walba afka kula gasha oromo walaahi xamar bay kuugu iman walaahi ciidankoodii Itoobiyaankaaba ku ilaaliya markaasaad afka dheer la gelaysaa ka war itaalkaaga eeg markii hore wariya marka doonayso inaad xurriyad iyo dhul lahaystaad ka hadasho marka hore adigu muxor ma tahay xageed ka soo hadlaysaa 10 qof oo kaamam cayda ku jira ayaa jaqaaqda ayaa Cabdisalaam Jeltelmaan ka mid yahay Daahir Calaysow Ibrahim Boodheri Shiina Culay Maama Malyuun kuwan midnimo qaran la idhaa iyagii baan xor ahayn xor oo kaam cayda ku jira oo ajaaniba oo wadamo shisheeya Cabdiqaadir Saleebaan Cali soo dhow walaal waayahay bal gabaygan horta sawiraan idin tusayaa horta walaalayaal sawiraan idin tusayaa aad u naxdin badan sawiran in la daawada soomaalinimadu ma aha in dadkaaga la xasuuqo soomaalinimadu ma aha in noloshaada laga ma taqaanaa la xaasido soomaalinimadu sawiradan la daawada billaahi caleek sawirada aad arkaysaan ninkaa inay ilay la idhaa waa inay ilay sawirkiisa dadka aad arkaysaan iyo meydadkaasina waa dadkii kalshaale lagu laayay waxa kaloo ka hooseeya Hargeysa oo dunsan oo aad arkaysaan inay baabaasan tahay sawirada aad arkaysaan waa dhibaatadii dadkeena loo geystay marka arrimahan aynu ka hadlayno waxay ilaahdaan ma taqaana cuqdad baa ku haysa iyo waxa iska ilow waayahay cuqdad baa ku haysiya waxa iska ilowaydhaa hodo xabibti leeb baa ku jiraay okay waayahay halkani waa Hargeysa halkani waa Hargeysa waad arkaysaan waa Hargeysa halkaas si fiican soo ma aragtid waa Hargeysada maanta aynu ku noolahay umul ayaa ugu ilowsha dhow baa la yidhi waxa sidaa u galay waa dadka maanta Soomaaliyeey ka cadahaya Soomaaliyeey ka cadahaya waxa sidaa u baabiya Hargeysa ee sidaa u galay waa waxa maanta Soomaaliyeey ka cadahaya afkay ku hadlayaan Ilaahay baan kugu dhaarshay afkay ka hadlayaan afkay ku hadlayaan hub iyo cudud iyo ciidan wixii cadow la iskaga difaaci lahaa dad Soomaaliyeed bay ku baabiyeen hantidoodii iyo dalkoodii iyo dunyadoodii maanta waa kuwa xaaladda ku jira nafsigay galeen baa haysta garowshiyana ma leh walaalnimo ma leh hiil ma leh haddana innagii bay aflagaatay iyo xaqiraad iyo xaasidnimo inala daba socda waxay maanta iskaga celin lahaayeen dadka ay sheegayaan hadhate dhul Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed bay ku baabiyeen dunyadoodii iyo hantidoodii ku baabiyeen oo ay sidaa kaga dhigeen
sidaa kaga dhigan ilaahay baa kugu dhaarshay waa hargeysa halkani haddaad qarinayso dad iyo dunyo wixii aad adigu galaafatay haddaad garan laadahay nafsiga iyo ibtiladu meesha ay kaa raacday waa kugu doqoniimo weli miyaad ka aragtay iyagoo garowshiya leh weli miyaad ka aragtay iyagoo la nacafiya weli miyaad ka aragtay iyagoo la aysa saamaxno weli miyaad ka aragtay iyagoo leh waa laydinku qaldamay waa laydin dhibaateeyey weli miyaad ka aragtay iyagoo le magdhow aanu bixinaynaa soomaaliya oo dhan baa isdishay soomaaliya oo dhan baa kala tagtay soomaaliya oo dhan baa isnacday waxaa waa laga tegay cuqdada iska dhaafno waxaasay la fadhiyeen weli xaqiraadda iyo xaasidnimada iyo munaafaqadiibay la taagan yihiin waa yahay okay waa yahay gabaygan yar baan rabaa dabeeto waa ini soo qaban doonaa fifa orom aanu leenahay soomaali maaha kuwa soomaaliya soomaali maaha kuwa ogaadeen waa huutu soomaalida nasabkee asalkii waa reer soomaaliland nafsi baa arlada jira gabaygii baan idiin bilaabayaa anigaa sameeyey markaan quuqdoodii iyo qayladoodii ka yaabay nafsi baa arlada jira aniguba dharaaraa had iyo waraabuhu maydkayga higeen soomaali kii xigay ubadkaygii dooxa berberiyo hargeysiyo burce ciidda ku dareen dunyadaydii qaateen taangiyo diyaarado ku garaaceen kaaraha hurun hurun u laayeen maxastiyo caruurtii mar haddaan ka noolahay dhib wixii isoo maray waa ilaahay mahadii soomaali waa tii sunta ii walaaqdee sumadaydii tirayee sabigaygii dooxee dhiiggii ka nuugee waxba yaanay igu sirin soomaali ay toos iyo isku tiirsanaad iyo oromaan ishayna waxba yaanay igu sirin soomaali ay toos iyo isku tiirsanaad iyo oromaan ishayna si kastaba ha noqotee idinkuba dharaaraad igu wiirsanayseen lambarkiina haystoo iga daaya tuugsiga si kastaba ha noqotee idinkuba dharaaraad igu wiirsanayseen lambarkiina haystoo iga daaya tuugsiga cagdheer iyo qadaad weyn ina ilay iyo qayrkii garab iyo walaalma leh cagdheer iyo qadaad weyn ina ilay iyo qayrkii garab iyo walaalma leh garashiyo dadnimo ma leh subagaad u laaqday sunkuu walaaqaan cagdheer iyo qadaad weyn inayliyo qayrkii garab iyo walaalma leh garashiyo dadnimo ma leh subagaad u laaqday sunkuu walaaqaan xaasidnimo xumaan iyo xiqdi baa ka buuxo taladoodu waxay tahay xaasidnimo xumaan iyo xiqdi baa ka buuxo taladoodu waxay tahay soomaali laa rida ictiraafna yay helin raadkooda baabi xaasidnimo xumaan iyo xiqdi baa ka buuxo taladoodu waxay tahay soomaali laa rida ictiraafna yay helin raadkooda baabi si kastaba ha noqotee nintiisa daayacay dermaduu ku noolaa hilibkiisu wadhan yahay ubadkiisu qalan yahay qoloqolo u kala yaal amisoon miciin biday wakhtiyaanu kaa lumin si kastaba ha noqotee nintiisa daayacay dermaduu ku noolaa hilibkiisu wadhan yahay ubadkiisu qalan yahay qoloqolo u kala yaal amisoon miciin biday wakhtiyaanu kaa lumin mar haddaan ka noolahay dhib wixii soo maray soomaalilan mida calankayga bilan iyo cudud ciidan leeyahay cadagoyga tiri karo xuduudkayga xidhan karo dermadaydu nabad tahay waa ilaahay mahadi mar haddaan ka noolahay dhib wixii soo maray soomaalilan mida calankayga bilan iyo cudud ciidan leeyahay cadagoyga tiri karo xuduudkayga xidhan karo dermadaydu nabad tahay waa ilaahay mahadi kuna wiisan maayee saatirkaan u baryayaa silecaa nafsigu baday ina uu ka saara kuna wiisan maayee saatirkaan u baryayaa silecaa nafsigu baday ina uu ka saara ku wiirsan mayno soo maydaan garan waa taa maanta wixii ay naga galeen waa kuwaa qaxoontigii ku jira soddonka sanno
وتعيدن كي حوك لما يهن يوم تقن تنجي يوم ذا فعلي أن هو قراعين أم يسوم يدرون يسكو هو قراعيو وكوا كلا لشيء كلا لا لا ده تلي توفيق وشين وعي وكوا مانتا قلو قلو كليال وكوا مانتا سجال على سمستي مركا ولا ليال أرتا نفسي مراغو لكن ما قرنا يان مشا لقى قلي ما انت الصومالي ما شيغنا يان دتك نوعاها او ينغي اوروني اورونيمو اي ايتوبيان انو شي يان دتك نو اف صوماليغا برلي دتك نو دركا برلي دتك نو ملح دي شاحا برلي دتك نو غريا سيده لو ديسا برلي دتك نو غبايدا يا سوغانتا برلي ايا ما انت الصومالي نيمو اي وهو أهل قصلوي وهو أهل ليابا قال ذي هوتوغا هاي يقو أرمضا في صوماليك بودك لدعي أن سوغان لهاين أن نقل لهاين أن قور لهاين أن ملح يسان كور يساح منا كريني أن دوبادا يكاديد اللوغدا حارك اللوغدا يا دوبادا قرياه كردغان شري يجوان كردار كردغان شري ayaa maanta rabay inay nagi Soomaalinimo inoogu faanaana ilaada Soomaali ma tihiin waxaan idin sheegayaa walaalayaal waa wax lagu qoslo laakiin dadka noocaas ah ee nolosha ka dhacay ee qoloqolo kala jabay ee ajaanibku ilaalinayo ee maanta 19 ka madaxweyne leh bal waxaan idin tusayaa nolosha koonfurta ka jirta aan idin tusayaa iyo kilka shanaadba ninka inay ilay leeydaahda horta dadkan kursi jacayl bay ku baabayaanba kursi jacayl hadii ninku kursiga ka degana waa inuu baabiya shacabka iyo dawladda baabiya waa wax dhaqan iyo caado u leeyahay ogaadankiina imka Facebook live kii bay barteeno aga awowga la cadaabi marka ay soo qabta marka qofka soo qabtaana kama jari karaalo war haddii ka bax tii waad ku dhagtay aga waad moota radio in BBC ka geynayaan baad moota wax la soo dhaweysto ma wax la soo dhaweysto ma heel iyo ho iyo walaalnimo iyo garasho midna male aan waxaan idin sheegaya way ku soo qabanayaan waad u galeysaayo waxa kordhay wari aga adu ka bax awowga la cadaa aga BBC inuu raad recordadii loodan jiray Sony-ga inuu idaacaddii ka keenayaan muuta markaas ay cayaaf laga dal soo wada fadhiista adeer waxa aad imka wadaa 10 sano ka hor baan soo gowdate waan nimanka ninka nimanka bedelayna ilay waxa weeyi waa ninkii intuu meedka tolkii ay laayeen intuu madaxa kaga istaagay meedka sawir ku soo galay waa ninka waxa ku hadlaya maalin alla maalintii in la doortay barnaamijka sheerkareya aga waliga aga soo dhaweysan aga oromada ka dhaw aga nima ka soo live soo galay bay ilaahay ku tusin ilaahay ku xasa war ka bax haddii ka bax dad baa ku jira haddii ka baxdaas ayaan moogt asoo dhaweysina heel iyo ho iyo walaalima male ciidamada new police intay cadaw iska celin lahaayeen ay hub sameysan lahaayeen ay deegaankooda xoreysan lahaayeen aan Soomaali labay tantan jireen inta soo jeer bay xuduudkeena ku soo xad gudbeen inta soo jeer bay shacabkii masaakiinta xoolo dhaqatada ah ay hurun u laayeen masaajidada ugu kale miyana ku yahayn kuwa maanta Soomaalinimada sheeganay miyana ku yahayn miyane ogeyn waxaan inaanu qorayno oo taawanayno oo maqlayna aanay ahayn waxa sameynaya shacabkeena wajaala ka baxa ee taga jigjiga
إلهي السمية كودار تأتيس أبابي كي كالسويهن نيكا حباشيغا أيا أوغام مغان جليا وناكسا نيكا أوغاديني تشكشيغا تشوغا حون يوم حون كودالين تيدا هدا أيا مريهي ستان نكا قبايين راقي يدو مروحي دونا ناس أها هادان أي كومينيين أي لعكتو دبارانيين وانتا عرعيد دكو هايان أي كيو قليان مالين تردان مالين تردان انتا كيو قليان هادات أي مركة أي ماشا عرورتا يهوانكو أي داد حانوسانا يود اخترو تغي وان عرعيد فردي كرين وان كيو قلي كرين أياشان دادا أي ستان يدرك ستان انتا كقوبا أي كيو قلينيين مركاسي ودان جيريان مدحا كفرتو العاقس كفرو wixii yaraay uu dhaqtarka ku tagayay ayuu naftiisa ku bixinayay dadka dadkaas sameeynaa waa dad Soomaalinimo sheeganaya waa dadku ogaadeen way markaas ay caayeen oo ay gumeynayeen oo ay bahdilayeen ay dharkooda jiidayeen oo ay xidhayeen oo ay xabsayeen ilaahay baa ku gudarshay miyane kuwa ahayn kuwa Soomaalinimada maanta sheeganaya miyane kuwa ahayn waxaan idin tusayaa اللهم صل على محمد وايح نكيني ليلى لا بارد تصيا واحد تصيا كلمه كبدلي ابلا حرمه ابلا حيده منين مدحا سيده وهد لا اله الا الله كلاشي een horta intaanan idin tusin waxaan idin tusi doonaa arrinan aad iyo aad u la yaabay ninka layda farmaajo iyo dhurwa khayre istusnimay iska dhaadhicin ayay shirshir ugu jiraan ninki dhurwa khayre layda markuu garow ka tagay wuxuu u duulay suudaan south sudan iyo sudan oo ayahooda ka tashanaya oo walaaltinimay iyo wanaag intay garteen ilaa way kala baxeen oo south sudan waa dal السودان كلنا واد ولبط البين نقدان ودونك اعتراف سيني هاي لبط المركز نقدان واحد تمعن إن أيه هذيك التشدان ولا لوبان ويتجين مركز يتجين وكقريب كلا سوريا نجتاجو يسكحلين هاي مجال هذا مقتشنا كن يشم بقول أقو حنتية أو معلول بختية يو في الصومالية كله أيات شرة ilaahay baa kugu dhaarshay kuwa qarxaya iska daa kuwa dhimanaya iska daa ninkii xarmaajana wali asmaru jooga talooma waxay isleeyihiin Soomaaliland sidii aad ula hadli lahaydeen ka soo barta wadamada kala go'ay haddayna ictiraaf lahaayeen oo dowladnimadeena iyo horumarkeena ay ku farxi lahaayeen maanta amisoomna magangeliye may weydiisteen ciidamada Itoobiya iyo Kiiniyana hablahooda iyo shacabkooda may kufsadeen oo siday doonaan umay galeen ما واحد أركتي دد كودي كعرارية أو يسيا يجو أب بختك حلال وياهي أو نلاش كده عي بختك حلال وآ دد كودي ويجو جايهن ستة سنة يل أيل لفها يديك يميت كأي كلاليا أو حلو لايهن أو دون كيودن يسكو يميت أو لبيا لا تكون أو عيد أنا أو أشاني بأي طول فديا طبعا سنة دد كنوع عاسة ayaa waxa ay yeesayaan jiritaankeen iyo nolosheen waxay garan laayeen waxa amisoom ka raadinaysan ee ajaanib oo dhan aad ka raadinaysan sodo sano ku toqdeen walaalihiin maskaxdooda iyo aqligooda ku jiraane waa kuwa maanta ka badbaaday dhibaatooyada idinkayda haysata ee dawladnimada dhistay dimuqraadiyadda dhistay ku dayda oo iyaguna waxay qabsadeen oo golaado laba dalo jaaro walaala ahada ayay garan laayeen islaam taad aragto iyo odaygaad aragto iyo ilmaha yarad aragtaaba waxay ka siman yihiin Soomaaliland xeel la dhaha Soomaaliland xeel la dhaha waa xamar jooga ka garow joogna Soomaaliland wax la yiraahdo majido Soomaaliland wax la yiraahdo majido ayuu koodaray waa ka garow jooga Soomaaliland wax la yiraahdo majido ka xamar joogana wuxuu koodaa Soomaaliland xeel la dhaha xeel la dhaha xeel la dhaha malaxba ma xee ma aribal حاسدنمو منافقات حين حقيرات ايا قير كود كاريبتاي الا داودا الا داودا كليب كان وانيكي حارماجو او اسمره جوغا اسغنا غانتا ايان غلين دونا الا داودا حسن طيح مجاهد كمجاهدتدا وانيكا حسن طيح هو مدح الهي كل يلا با كولاي حسن طيحو
أدون باي لفا ما يشحد هالك قال ليو نقع السلطية نكيل يا سجس برعو يا أمير سومالي داسه يا سومالي iyo oromaha la laayo war maxaa adiga oromaadu leenaysay ku sameys nimankii malaha wax loogu tagay ninkii Ilyaas aga subcaa iyo ma taqaana ninkan la yiraahdo wa saaxiibada yaa la yara kaftame dhibaatooyin yareen ba jirta dhalinyarteena cabsi ba la soo daristay passaportka anigu waxaan u gubay la haystaad noqonaysa ninkii Ilyaas aga subcaa iyo maxaa ku raayay engineer Amir way cabsadeen waxaan u maleynayaa in leeri waa leedii mustaafirinaya ay dhokeer abuu taa anigu karan maayo nimankii oromo halalaya Soomaaliya israaca haloo midoobadaas ay la soo fariistay Facebook war inaga oromo waxba inoo meegaysana walaalaynu nah waa dadka ganacsiga ugu badan inaga soo galo Cabdirsaaq oo ku salaamaya saaxiibkay jiir jiir madax ilaahay soo dhawo asxaabti Saudiga aan waxay iyagu taageeraan inagu waa inaynu diidna waxay iyagu diidan waa inaynu toona tikre iyo afar iyo retriyan iyo habashi bay taageersan yihiin iyagu oromana way diideen Soomaa oromaynu taageersanahay FIFA oromo baynu leen marna baynu la mowqif noqono innagay nooma wanaagsana hataynu la mowqif noqono waxaynu qaadanay gunnimaynu qaadanay waxaynu qaadanay inaynu nahay dad laankaaba oo wixii ay dhibaato u geysteen iska ilaaw oromay ku kacsayn Soomaaha FIFA oromo baan leenahay oromo waa dad sunniya waa dad shaqeysta waa dad wax soo saar leh sidaada ka macayda kuma jiraan wariya haye dhulkoodii bay beerteen qaad bay beerteen khudaar bay beerteen Soomaad garan marka waxaan idin la wadaagayaa bal ila taawada clipkan waa ninkii xarmaajo oo intu gaarigii ka soo tagay Asmara shacabkii ciiritariye ku dhagdhagayo iska dhigaya nin ma taqaana jacel waa arintaa la yaabay waa istusnimiye iska dhaadhicin shacabka muqdishana dhig iyo ustoona ma lahe maalinta ay garoonka isku soo baxaan uu qutbadeynayo shabag buu ku xulxidhaa sida ayga markaasuu shabaga ka sarsalaamaa shabagaasuu taataabta shacabka Eritreyana yaa waa ka ku dhagdhagaya shareer Jabuutina hoostaas ay ka eegayaan ilaan cadow bay ku yihiin shacab reer Jabuutiyaan oo Soomaaliyeed horta aqliga farmaajo iyo dhurwaa khayre iyo qadaad weyntu waa nooc caawi Eritrea way taageersan yihiin Jabuutina imika way ka soo horjeeda waxay leeyihiin Soomaaliya waa dad madax bannaan xurbu yahay cid kastuu la kulmayo waxaana waxa weeye farmaajana xaq buu leeyahay cid uu doono inuu la kulmo waa yahay maxaad markaa oromada ku haysataatay haddii farmaajo xor u yahay inuu cadow Soomaaliyeed uu walaal ka dhigto maxaad waayay adiguna oromada noogu diidaysaa inaan walaal ka dhigano ilaa adiguba dad ma taqaanaa cadow dad Soomaaliyeed cadow ku ah ayaad farmaajo u fasaxday inuu walaal ka dhigto uu ku dhagdhagee oromo markaa maxaad anaga cadow nooga dhigaysaa miyaana Eritrea cadow ku ahaynin Ethiopia Djibouti dad Djiboutiyaan miyaana cadow ku ahayn oo nay dadkoodii haysan farmaajo muxuu gala hadli waayay haday Soomaalinimo walaalnimo ka dhabtahay dadka Soomaaliyeed ee reer Jabuutiga Eritrea ku haysto muxuu oran waayay siida muxuu arintaa u gali waayay ma ka hadlay dadkaasi xaq baad u leedahay waad madax bannaan tahay cidda dunta waad la hadli kartaa Soomaaliland waxay soo dhaweysana Soomaad garan waxay noqonaysaa inay cadow Soomaaliyeed raacdo miya war sheekadii noo dhan baanu fahmayna waanu idinka caqli badannahay waanu idinka aqoon badannahay waanu idinka garagti dheernahay 30 sano waxaad garan weydeen baanu anagu garanay hadday nabad tahay hadday dowladnimo tahay hadday dimuqraatiya tahay karti iyo aqoon baanu kula nimid aanu adiga ku dheernahay bal caalamna cayidna ma siiso adduunna maanaan tuugsan
عندما كان يبنى وما نايران إن نتاك هاجة عقلية قوم ببدن أيه تكرتت كدون سنة سرتو وحي سومالي لان أي سود ويسو أي تاجرتو وعدو سومالية واحد إذن خو تاجرتانا عدو سومالية دا إذن كم إذن كلفتين عدو إذن كوانا إثيوبيا مركي هراء واحد أولن شرتين وعدو سومالية سومالي لان وإثيوبيان وأمحارو مالي الله مالي أبي أحمد أديس أبوك سود دقينا على ما قيم بعض اللشان توبيا ولا على هيو توبيا بدان وسينا إنا إريتريا تكتن نيك إنا إلى ليدا تكرة أبو تبادل قوة تا عن دين لهين حتى وحوي لما أجي ميا أرمضة مساكين تسون نجا مسلم كأنا حتى نضد قحونتيا ومساكين عن سود ويني على سومالي أرمان نقول ميا war waxa diideen waan doonaynaano waxa doonaysan waan diidnay waan u difaacsanay waayahay okay en walaalayaal waynu baashaalayna waxbayna maga inaga ma gelin cad dheer iyo qadaad weyn iyo wixii ashaadanaya toona waanu leena soo meedanka إذا كبرنا أحد قحطية اللي بتكو شكتين ويا مذا يا بلشدة ما قرطي قد هذا وين تجوبة أرمضة صورة ويا علنك سومالي مش أتقارك تان جوبة باسابورك جوبة وحلا صورة ويستمع هالصورة ويسنينا وحاسدين ومنافقين ومحقرين يجونا وحبق بسنا ما يعني نجونا وحبق بسنا نما أقولا سوميدان كران ان وايه بل الى تعود نكنا نكنا الى تعود الى بين كداش واريا ميدايها وارهد ميدايها ميد ولو اقداد وينود اركتبا ميدايها بلشده سومالييد با قرن خوم ميدين كرا وحا كوسو اورورتي سومالينمديو دول خلا دحايو ماغي سومالييد دلي oo xitaa magaca midnimada ku xaaray wixii dumiyay qabaailkii dumiyay ee ilaa lixdankii la fahayay dhiiga kulaalayay ayaa khulba shaar ku soo xidhanaya ninka daahir calasow leeydha daahir calasow ninka leeydhaahdo wuxuu ka hadlayay inay ilay u difaacayay inay ilay iyo new police reerka habar gidir leeydhaahdo heedhade galmudu buu ku xasuuqay toddobaatan buu ka dilay maalin kaliya marka suu meed koodi isku sawira waa wax bilaadhiiga oo bilaadamiira wey holan buu ku jiraa qoxonti ku yahay soomaad garan ina ilay ayu difaacayay uu lahaa maxaa ku dhaayay in calankii Soomaaliya ka taageen war marada yare bluuga ah awrkooday ku kacsadaan nin waliba marka uu yaabo ayu islaahda ku aarso Itoobiya kaga naxinayeen way ku xaaran danka mala marada buluuga maxay u saari waayeen ninka 10 sano ay isteen maxay u saari waayeen waya ninka daahir cala saw leeydhaahdo ee le waxbaan xornimo difaacaya ee inaga inagu dhaliilaya Soomaaliland ee madaxweyne Muuse Biixi lahaa aroma noqo heedada isagu xurmay yahay isagan daahir cala saw xurmay yahay deegaanadiisu nabad ma yihiin nolol ma haystaan dadkiisi xaqay ku nool yihiin qabaailadiisi maxay yihiin macsarta iyo dameeraha iyo mataqaana cambuulada sida loo cuno ayun bay yaqaanan aqligoodu waa ka Soomaaliland bay ku soo maqan yihiin magaaladii Muqdisho iyo Galmudug iyo Hirshabeelle uu ka soo jeedayna heedhade lafaha iyo dhiiga taatsan Soomaad garan ninka tiisa daayacay ayaa tu kala dugsanaya markaas uu rabaa Soomaaliland iyo kil shanaad inuu toodo aqliga ku jira waa ka weey ninka la yiraahdo daahir calasow waxan leeyahay hore waan kuula hadlay daahir calasow hore waan kuula hadlay waxa tahay dameeri dhaar raacda waxa tahay nimaan garanayn dantiis iyo deegaanadiisi war horta Muqdisho oo aad ka soo jeeday qabiilahan iyo Galmudug aya niman ma taqaana ma reexaan aya niman ogaadeena iyo niman ma jeertani ay siday doonaan ugu raaxaysanayaan siday doonaan
أديكنا تتكاجي قرحة كودا ما ذا قل مدوك هذا تلبا معمول باكتشيرة أهل السنة والجماعة يمامل كا متقنا أي سوول ولا قيد نين مريحانا أيام مدحوين كحجين كا سو ماد كرن حمر نين مريحانا حكومة قرأ ونين مشرتنا حكومة كسمائنا نين أوغادينا حكومة وحكو قمي ورقا وي ee aan nabad iyo nolol ku ogolayn marka saad u doodaysaa ninka ogaadeen ina ilay ee toddobaatan kareerkaaga ah ku dilay ma taqaana meeshii maxay tuulada yareed ay ku laayeen new police marka su Soomaaliland iyo musabbixi soo eegaya war musabbixi ina kaahin SNM iyo dhamaan umada Soomaaliland war ragii kiniisadaha ka haadiriyay ragga maanta adiga ku gumeynaya ku adoonsanaya والرجي كني سدا كحادري يوي والرجي درك تروح للطمر خوته ليوي والرجي تيجان ده ده النبض يستوي يقعد كوه يستا أنا كم مرتكم هي تيجان كيجة لكن داهر على السوو أدو كم تيجان كاجة مرتي آيات كتها وحليلي تي سب الطريالة آيات تكلا كترة وح كلاي تالا حمرين تكاد الشو ميدك يديك يلا فهد waxa kula itaala gal mudug inad ka hadasho waxa kula itaala lixda madaxweyne ee isku teetalka ah waxa kula itaala meel walba koonfurta Soomaaliya labada calan ee kalusha waxa kula itaala amisom ciidamada Ethiopia Kenya Burundi Ugandis iyo gumaysiga adiga ku haysta iyo nolosha aad ku jirto inad ku mashquulsho taasa kula itaala dad aqli iyo garasho iyo damir aad leedahay waxa kula itaala adigu inaad sugaatay inaad qoxoonti tahay janiba oo wadan shisheeyad qoxoonti ku tahay waxa facebook habeen iyo maalin afdheeri la taagan oo Soomaali laanafka ku soo taagaya waa waxa deegaanadoodu sidaa yihiin wallahi billahi tallahi imika waxa la sheegay in yar iga raali ahaada in yar please iga raali ahaada youtube kan galaya in yar iga raali ahaada waxaan idin soo saaraya waxaan idin soo saarayaa 1500 qoxoontiya oo xamar ku silcay saacadda aan joogno xafada daraawisht raalle hadan yar ayaan idin tusayaa oo u badan hawiye iyo hawiye u badan yihiin dadka dhimanaya qarxaya hawiye u badan yihiin nin deegaanadiisi iyo taladiisi garan waayay ayaa raba dad tashaday oo dimuqraadiya oo deegaanadoodii xoreystay oo ma taqaana aan ajaanib dhexdooda ku jirin inay wax ka sheegaan ka war aqligooda oo ay u doodaan kil shanaadiyo NFD iyo calan buluug ah wararta marada calanka maradan aanu gubnay xaarka ah qiimaha ay leedahay ma ogaat war calanku waa inuu ciidankii difaaci lahaa u leeyahay calanku hadaanu ciidankiisii lahayn calan ma calanku hadaan shacabkiisu midaysnayn calan ma calanku hadii aanu dhaqaale iyo nool iyo nabad aanu lahayn calan ma calanku hadaanu abni haysan calan ma sagaal iyo konton calan baa koonfurta Soomaaliya ka jira waa niyo mideeyaha nacaskan yaa naga qabto naga tagoro qofku waa inuu u dooda waa inuu u dooda oo isoo gaada halka uu taagan yahay waraal dhan iyo maxaad iga soo wareerinaysa taynaadar haa maxaad iga soo walaasaa life baan ku jiraa ya maxaad ugu qayb qaadanaysaa qadaad weyn baad tahay aan calankoogu gubnay ma qayb baad soo kordhinaysaa tan iyo hadda dadka inaad mashquulisaan un mooyaane tala waxay idinka baahan xamar iyo garowe iyo galmudug iyo qoxoontigan iyo amisom sidaad iskaga saari lahaydeen idinka in la idinla taliyo magaalada dadkan kula soo arcararaysaan muxuu yahay waaradoon naga tag waa nin qadaad weyn ah dhageysanina waayo isagii ba TC taayay waxa la yiri qofka aad waxa la yiri kabaha ninka aad ka tolanayso kabihiisa la eega ninka aad kabihiisa ka tolanayso kabihiisa la eega nin deegaankiisa nabadaysan kar waay oo amisoomu muuqan weeydey oo meedka dhex yaal iyo dadka dhaawacay qaraxa ku dhimanaya oo muuqan waayay
إقحون تيجا معلوش يهرات كويسة ومقوى تلاذ وكوس وكرديني يتوت على جلي سامحيت تبكى أدو حكفة إيدي شو السياسة كرنايا النبات كرنايا جد كرنايا شرفتا أجروش يهلا أيه وحلا قدرجستان نين خداد وينا أو كونفروت الصومالي كسوة شيدا أنبا ما شرتن هالنقطة قال يريا أنبا أوجادن عقت هالنقطة أنبا فرماشي يشيل كيس هالنقطة أنبا هوية هالنقطة نين خداد وينا إنه يدن حيشيو أو يدن لهرو أو يدن حقرو يدن حسدمو يعني رجاك السجن وياي هاي حرضة تراويشتا ولا إلا تعود اللي بعتها ده ماشي كتير تاني دين شيء جيا حرضة تراويشتا واي تراويشتا حرضة تراويشتا بركة عياش حرضة تراويشتا بل واحد لقرينا نيك اللي راد روا خير يا حرمات وواحد يدونك ونعمين عمين الله ورايستو أرون تلاجا ورايستو بي بي سي دي مكلا علبه نقطه نكلا يراها فرحان محمد جمعاله ور وحو كا قاده ورايسي رونا نكلا يرا دروا خيره waxay ku leeyihiin maxaad u wareysatay oo aad weydiisay su'aalaha beenta iyo qaraxa iyo macluusha iyo quxuntiga iyo qudhunka aan huursanay waaya ikaadi waaya waaya baraka ayasha baraka ayasha بركة عياشة مقدشة ميانة لا بركة عياشة حرضة حرضة تراويشتا بلدتك كل كشناد الدودة يعني دين تصيا نلاش يكون نوليهين وياي وعلى تسعي والله بالله ما انت يوتيوب كده وني ما انت يوتيوب كده وني والله واي بركة عياشة واي ما انت يوب بل نما كوت هذا يعني تصيا واي بل لماك حر نموت هذا يعني انتو صيام حي وقال لي وين تتكن وبرك عيا انتس او حر او برك عيا لا ايا كتا الله يلا دعوة دواتنا كامك ورسم اندول او كامي ده كامون كوكويا لمقالة مقدشو غارهان دك مدى بوندهري وحاكون الداد آد افرا بادن كواسي او قباه ديباتوين كالدوان ساعده لصو دافي مقدشو وحاكد ده اي رباب اي كود ديرسدين دادك اي دنيا ده وحاي سامين بلاران اي كويشين دادك براك عياشا وحان بوقضي كامك ورسم اندول وحاي اندهيقو اي قبان ايين بربر او او قيست راب كبوششك قاركود اي كنوليهين دادكاسي حبيبه وحي كم تحي هوين كدغن كامكا وحان كو خوغ وريساي سامينتا او اوغيستو روبكا بيوكسو اي با بيوكسو دا اين بيو ماركا كولكي مان ديلن بعمنو سارنو سايدا روك خالي او ايمان كامكا نتيس كدغنتا ورسم خن دولا دغن اي بوندير كترسي هاي دغمد هاي ماركا لا فيريو هويغا اي كو نوليهين بركا عياشا او كا كوبان عوشدا اي باكدو لا اسكو كباي ayaa haddana waxa ka dhalan karta caafimaad darro baahsan roobka kasoo waxa haysta dhibaatooyin dhanka nolosha oo ay qayb ka yihiin waxbarasho la'aan biyo la'aan iyo caafimaad darro waa kuwan qaar ka mid ah dadka ku nool kaamka oo ka hadlaya arintaasi
waaye taasi waa mid war ilaa toban konton xero ayaa ku taala. Taasi waa mid barakacyaasha Muqdisho, bal tanna eega ilaahay baa idinku dhaarshee. Nin dadka u doodaya kibi shanaad NFD Soomaaliland ka hadlaya, war dadkana idinku xaq la'ee? Maxaad dadkan hoos ugu eegi weyday masaakiinta ee noloshaa ku nool? asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal kusoo dhawaada calan qaran ku xilba codkaaga, maantana waa mar kale iyo barnaamij xiiso badan oo aan ku eegayno xaaladda dhabta ay ku sugan yihiin walaalaha Soomaaliyeed ee dhiban ee ku nool magaalada Muqdisho. Qiyaas 120 qoys dadka badan oo ku nool Muqdisho geeskeeda, markaad ka soo baxday magaalada, waxay ku nool yihiin meel dabeel badan sida codkaba aad ka dareemi kartaan. Xaaladooda aad bay u liidataa. Qoyska marka la fiiriyo 120 qoys, imisa qof ayay ka koobnaan karaan? Waa dad aad u fara badan oo boqolaal ah. Halkaas ayaan jeclaa maanta inaan xaaladda idin soo geliyo. Waxaan ku horumari doonaa gaar ahaan dadkaasi kooga kuwooda ee naafada ah. Waa life baa ku jira, life-kii baad ka dhex hadla shaabe. Waa idin tusay habeen dambe ayaan kusoo qaadan doonaa dadka qaxoontiga ku jira. Waa dadkaa dadka raba inay dad u faanaan. Ninka farmaajo la yidhaah amba dhurwa khayra la yidhaahdo ee tamashleynaya wadamada aayahooda ka tashaday, maalin keliya intay xukunka hayeen xorooyinka ma tageen, ma booqdeen dadka noloshaa ku nool, ma u muujiyeen waddaninimo iyo mas-uulnimo, ma u muujiyeen? Ilaahay baan kugu dhaarshaye, dadka raba inay suudhad xidhaan oo ay la kulmaan in madaxda aayahooda ka tashatay shacabkoodii hagaajistay iyo amnigoodii iyo noloshoodii iyo ciidankoodii dadka hagaajistay ay iska dhaadhicinayaan, horta sidee bay ugu sheekayn karaanba? Nin waliba wuu kaa dharagsan yahay waxa tahay adduunka oo dhan, wuxuu ku ogyahay inaad tuugsato, in shacabkaagi ay wada bakhtiyayaan, in kaam cayda ay ku jiraan, inay qaxoontiyada ku jiraan, inay nolosha ka wada dhaceen, adduunku wuu ka ogyahay. Sidee baa intaad suuriya nigita u xidhato ninka noloshaada og ee ciidankiisu ku ilaaliyo aada ugu khudbadaynaysaad iskaga dhaadhicinaysa in lagu qoslo mooyaane waxba laga dhagaysan maayo? Hadday damiir leeyihiin way isqarin lahaayeen. Soomaaliyana kamay baxeen, waxay ku odhanayaan Soomaaliya waa la aqoonsan yahay. Maxaa lagugu aqoonsan yahay? Waxaa lagugu aqoonsan yahay inaad tashan weydayso toosano aad iscunayso. Waxaa lagugu aqoonsan yahay inaad 20 calan aad haysato oo qabiiliya. Waxaa lagugu aqoonsan yahay inaad 6 madaxweyne ku xigeen, 180 wasiir, 180 wasiir ku xigeen. Maxaa ku dhahay 600 oo xildhibaan, 6 gudoomiye baarlamaan, adigoo 7 milyan aad leedahay, bal isku wada gee maamul goboleedada iyo halkee lagu arkay dal dad sheeganaya midnimo iyo dal sheeganaya halkee lagu arkay oo la 6 madaxweyne, madaxweynaha xamar iyo madaxweynayaasha 5 maamul goboleed, 6 madaxweyne ku xigeen, ra-iisul wasaare dhurwaa khayre iyo madaxweynayaasha 5 maamul gobol, 6 gudoomiye baarlamaan, gudoomiyaha baarlamaanka xamar iyo gudoomiyeyaasha 5 maamul goboleed, 6 gudoomiye baarlamaan ku xigeen, gudoomiye ku-xigeenka xamar iyo gudoomiye ku-xigeenayaasha isku geyn. Waxay noqonaysaa marka lagu daro xamar shaqaalaheeda, waxay noqonayaan ilaa 30,000 oo shaqaale ah isku wada geey baarlamaan, xukuumad gebi isku wada geey maamul goboleedada ku dar heedhate, war malaha 500,000 oo shaqaale dowladeeda iyo intaasoo madaxweynaha, intaasoo baarlamaana mushaarkooda halkee laga keenayaa? Shacab sase wax loo siinaya?
هل كيل جوار كي تلش شجعنا يين ميديا هاي أو ثمان على الله أو ثمان مامل قبلال له أو إنت سو وسعر أو إنت سو حرمال له هل كيل جوار كي شعبكم حي عنايا قروي مذا حوينا كتشرة مذا حوينا جنب با كتشرة قولوا وسير با كتشرة بارلمان با كتشرة قرتي با كتشرتة عيدا يراو كب كبي ليهم كسمايا سيدا سلك قال مدوك لمد هرش بيلا لمد كفر قلب لمد حمر قارب تشوجو وحرم أشياء دروا خير هر تشوجو يهين مرك وحاس يوم شارو بحدان شعبك مساكين تمن تقحون تيجا كتشرة محل الصينية هل كل وارك عالمك مدني ما يشجعنا يان سومالين ما يشجعنا يان تد كلا يكال يان تد كنول شاكنول أو قدام بنتي نكلا يراه ذا فرماج إنير إنير رالله هذا إنير بليس إنير رالله هذا عاو رنتان وشجعيا تد كنا أفكر دار ديرله أرمو أرمو لانك أبتسه هيا قف كي هو يد عايا هو يدي بو عاي إنت هو يدي بو كنقول السو أنا جواد عاي كرتا عد كنا واد عاي كرتا هوي يال عاي هوي يال عاي وحي هوي عاي يا هوي دي با عاي هوي عاي ملا تمر كنا في الجات ده هالجات هاي هوي ده قف كي عاي وبلغوي قد هذا وانت أرتع عاو مركني مك في جوا كبره بلا واحد كوق هذا واحد لو وحي قد هذا وين هنا بلاق صاره واي واحد كوج سكرني نيان بنشري توفرتي كل دش وس هوي ده وس وحاسيل التاجي مش قف هو يا عاي انا عقلي يقرب علي يا عمي ولا عم maybe ماما مليون ماما مليون وي والتا وحاسي تا وذاكور واحد يشيك يا ولا يا ولا كبح يا ولد بنتي ان عقلك هو نوعا وحاسو قحنتي ومام وقضان وارين تذكير الكشنات يقل مدوك يسومالي لانكو مشغول سنتهاي كل كشناد إثيوبيان بوشكتي، سجى راعي، سجى أكل، سجى شعب كيسي حبشي ده وحسوقية، وادفن تنبان ملاينا يا، أنت أتكون مشغول سنتين حالة الدحتي إن تعلها سؤاجة، فقير مستكبر باتين إلى هنا وحوجن عبيها، قف فقير كأنت أنت سوقين، أتون كنط باكتين نتين، أتون كنط باكتين. واحد كتيهم وتمضى وجو مسماس وخبضن وجو هوسيا وجو متقانة أرجع حبضن وجو معلوش حبضن بعد كمتين. أنت أسوأ تولدات بعد إن طول فردي أيدكم مشغولة. قرمة دي مدوبيت بعد إن طول فردي ده. إيجاد بعد إن طول فردي ده. الله بيا الله تان كنا أمي سوما إذا كلا يلالي نيا. أو قبيلة دي نك كلا يلالي نيا. أتونك ويدن كدر أكسين يهاي واحد تهين. نتيم بعد كتين أتونك. أنت تخون تيسكو شكتان. dibaatada hoostiina taala dibu eega oo qoxoontiga iyo dadka barakacayaasha masaakiinta ah xitaa wariyaha kasoo duuba waa la dila ilaahay baan kugu dhaarshay farmaajo iyo ninka leena raisul wasaare khayre ee shacabka masaakiinta ay maanta meesha ay ka taliyaan ay ku nool yihiin in maalin kaliya soo eegin afgeebay rabaan inay masuulnimo ku sheegta afgeebay rabaan كل بروج عصب اللوردي جاي واحد وتمت أيه هذه كتشدة هي من مذودي عيدا كودي هرمر كودي لستي أيه متقنع إن مرتكويه نويش كذا عنايا قف تمير له أوديج له أو تمقنا يا صومالي لمدو يكون تاي أو شعب كيسي ما أنت مقتشو كامم كتشران أي بختيا أو توين أي مران أي لايه أو جروا كو بختيا كل مذو كو بختيا أي كيني يا كتشران intu suuriyan nigitaa xidho kolba masraxada siyaasada wadamashii sheeye roog casku mu qancaan farmaajanni kala yiraayo dhurwa khayre waa niman aanay dam qeyn diiga iyo lafaha iyo meedka maalin walba dul yaala fila Soomaaliya waa niman aanay u muuqan niman aanay u muuqan dhibaatada maanta Soomaaliya ka jirta 10 ka calan 10 ka maamul goboleed ya federaal noqda
dad sunniya oo isku afa oo isku diina oo isku diira oo isku mida yaa federaal noqda. Federaalka yaa keenay? Federaalka waxa keenay dee qolooyinkaa garowiya baa keenay farmaajo iyo anu ma odhan kara taarood. Taarood haddaan idhaahdo dad baa Somaliland dega kasoo jeeda, Wirsangal iyo dhulbaanta kuma jiraan. Dadka keenay federaalka ee raba inay dowlada ka dhex dhistaan Soomaalida dhexdeeda oo ay minority ka dhigaan si aan iyagu minority u noqon, oo kililka shanaad ilaa gaarisa garowe xamar ilaa iyo Soomaalilan isku xidhaan ay qabsadaan, waa dadkaa weeye. Waana dadka Soomaali ka degilaaday ilaa lixdanka. Soomaali laba qabiil ayay ku dul dhammaatay, waana labada beelood ee iskala beddela. Waa hawiye iyo aan idhaahda ma reexaan iyo ma jeerteen iyo ogaadeen. Reeraha weeye reeraha Soomaali ku dul dhammaatay ee tala iyo tusaale ku heshiinla, ee dhiiggii Soomaali jaqaya, ee hantidoodii lunsaday, ee ajaanibka iyo qulunka dhexdhex keenay, ee midnimadii Soomaaliyeed dilay. Inta iyagu talinayaan kursi jacaylna way ku duldumaysaa. Labada hawiyahaaba Roomba, hawiyaha ayaaba Roomba oo mataqaanaa dimuqraadiyadda wax ka yaqaana, oo deegaankoodii iyo dhulkoodii iyagoo xaq u leh si dimuqraadiyadda ku wareejiyey. Nimanka Soomaali ku dulduntay waa farmaajo iyo nimanka garowga kasoo jeedayo ina ilay iyo ninka Kismaayo haystaa, imisa sano haystaa iminka Kismaayo Axmed Madoobe? Waxna ma qoro, waxna ma akhriyo. Wastaad buu ahaa ciidamada Itoobiya caawiyey oo uu dhulka ku qabsaday. 20 sano dul fadhiyaa Kismaayo. Guriga uu ka galay ee uu madaxtooyada ku sheega mooyaane meel kaloo ammaanina ma jirto. Qofka hadlana Itoobiya Kenya loo dhiibay. Dadka kursi jacaylka Soomaali ku baabiya waa dadka iskamana qabanayaan. Soomaali wax ka hadlaya miyaad aragtay? Dir kama hadlaan, digir iyo milifla kama hadlaan, oo Facebook te soo fadhiistaan midnimo iyo Soomaalinimo ma difaacaan? Ee maxaa ku dhahayay cadcad banaadirigu kama hadlaan, jareer weyne kama hadlo, Soomaalida kaloo hadlaysa Jabuuti kama hadlaan, Ciise kama hadlo, Samaro kama, Soomaalida kaloo hadlaysa miyaad aragtay? Waxa hadlan waa labada beelood ee kursiga isku kala beddela, oo inta ciyaalkoogii yaraa bila akhlaaqda iyo naagahoodii Facebooka soo dhigeen habeen iyo maalin caytamaya in lagu noco oo looga yaaca mooyaane. Waa habeenkii xalay ahaay oo tegey in mataqaanaa deelan maba rabaanba inay Soomaali isku timaado eh, ma nin caytamaya oo qabiilo caayaya oo dad Soomaaliyeed amxaare iyo dad ku sheegay ayaa midnimo raba. Qofka aad midnimada ka rabto waa inaad la doodo oo aad kula doodo dood salima, waa inaad kasbato oo aad u muujiso inaad jeceshahay oonaad ka maarmaynood walaalkii tahay. Laakiin haddaad Facebook cay iyo qabiil la caaya iyo reer la caaya iyo aad la soo fadhiisato oo kolba kii talada haya ciddii ka soo horjeedsata dhaliidasha aad cadow Soomaaliyeed ka dhigto, waxa waxaa samaynaya waa labadii reerood ee ay Soomaali ku dulduntay ee amba ra-iisul wasaaraha ah amba madaxweynaha ah. Cid kale oo mataqaanaa Soomaali ka hadasha haba yaraatee ma jirto, iyo indhuuni raaca oo intaasi waxa yaree dadkoodu ay ka baktiyayaan ee qaxoontiyada ay kaga jiraan la cuna. Waqti dheer baan ku jiraan umalaynayaa, heestaasaan kaga tegayaa ugu dambeyntii. Nimanka la yidhaahdo cagta, cagta waxaanu leenahay adeer joogsada new booliiska markaad samayseen weydikii xuduudada iyada nagu soo gardaraysanay. Abaal maydaan dhigan, taariikh maydaan tagin, Soomaali dhiigaad ka jaqdeen, amxaaraad u gumayseen, waxa aad dhitaysateen baa idin hor yaalla. Calaaca looma baahna xajista, waxaad gasheen iyo nafsigaad gasheen ayaa idin hor yaalla. Heesta ku okay. Hesta BK baa kaga sii baxaya. BK saaxiibaan STC aad been u taageera. Hariya curi maxaa tiri? Adigii baad ii keentay gaari ashaad.
قدر دو انتي عيبة كسو هاردي بلوك بس هاريا كلتك كلتك دموا عليها وتقلو تان كوبيدي ميات دلي كرتا فإذ كان كوبيدي ميات دايل مين مسا دموا عليها دموا عليها تقلوتان كوغوديك ميات دلي كرتا تويت كان كوغوديك كوغوديك ميات دايل مير مسا كل كير بيسو تكيسانا كير باقو Tell kid to make it be so, to kiss and a kid that go. Adam Kugo Hoss, the shed, me and Cardo Faya. Adam Kugo Hoss, the shed, me and Cardo Faya. To make it be so, to kiss and a kid that go. Tell kid to make it be so, the kids gonna keep that call. Ada kuku hos da she, niyan kado fe. Hoya da yal aye ya. Hoya da kufi aye wan, blog ban sare. Yo damo alayo. Nick hooyo caayay isaga hooyadii caayay intaad dibiriyo oo tahay dhayaha indhaha ka badan dhammow calayahow dhammow calayahow intaad intaad duuniyo wax la tahay وحدي فول لغا كسبدو انتا بيبيريو اتهاي اتهاي دايها اندها كبرا حتى قروا وغوار قبو كلي هذا باسا بورسو محاي كيني يقروا ووف هو يدين انك قروا معايتا كيف ديسو تكي سنة كير داقو وار هادير قروو محاقو فلايا تولا تولا وي تولا قروو هر كيسانو هاي سنة بربرانو هاي سنة وعنو هاي سنة دالو لاسعانوت عيري قابو دولكي ادوكا ادوكا دولكي نبو مريبان هاي سنة قروو محايتا بعبادكو حارتان كي دولا كير ديسو تكيس انا كيف تقو هذا كوكو هوس دشي ميان كادو فيا هذا كوكو هوس دشي ميان كادو فيا ويا رك هاي بوكسا
مريم مريم محمد علي مذا إلهي كل يلا مشاهدة تقرنك ويا أرك ها ساحب على يوم دمو على يوم تاني تادر الليلة تهي أنكو دي من كري دادتي دادتي هدي عنكو لما كبدن دمو على يوم دمو على يوم Ita di ta dele la tahay Ya ku di man kere Ku da te Ku da ura la isa kapadan Fika! Wa mchayit ka mchayit Ahmed! Anna si daukala Wani ku qadad weyn to hooyun bay caayan miyana hooyo dhalinorta Sana kiita ko Ada ku goos dashe miyan ka doofaya Ada ku goos dashe miyan ka doofaya FIFA nabar iyo naxdin Nabad iyo nolol qoxantiga xamar oo soo eeg ها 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 مريم محمد علي مينو مينو هرتا وحولي كرنابا نفطة نبحنا نفطة يهو دمو على يهو تينتي كودي متايه Dartailo dehtigay Tikuk dadate dalataye Haddi inkula vakabadan Wow, kuku salama ya Fatu Alayoho damau alayoho Inti inti kudimataye Dartailo dehtigay Tiku daadate dalataye Haddi inkula vakabadan Ado tuksara ya sabali ya pasapor ya anak warka pe kulel Wala enim kubi, wala orta da enim kubi aw Alak ya huma Ado haya laga qas Ada ku goos dashe Fike Wallahi wa mujahid nikas wa nika hallo gaada Fike Allah yaxsak biike ninka la yiraahdo biike ugu dambeyntii waxa la soo hadalay farmaajo la soo hadlay iyo dhurwa khayre iyo barasaabka beenta ay xamar $100,000 baan ku soo direnaa bay yiraahdeena degdeg u soo bax oo kaalayeen kaas madaxtooyada fila Soomaaliya wuxuu ku yiri wallahi bilaahi maxamed saciid biike حسن هذا السمتر مركو يماتاني منايا حبت با ان كحيقا باهي ومقبا بيكا واحا كبدا سومالي لاني يددكيس ومواتن لبا نيكا محمد سعيد بيكا اللي راهذا آدي آدبانو سلامي يا صاحبك محمد سعيد بيكا إذا لانتين ملاد جوكتان با واحان ذن لايا يقاد أدوين تماشات كو عرقتان بوفيا سببتوها أقوم كفايدي ميسان قروشيا ملا ولا لمما يقانان هيل ملا وحاسدين منافقين حاسد كنوال لقفو قادا
نسول دويسنينا فيفا أرمو أرمد واتد مسلمين أو سنية أمد الجمهورية الصومالية لأن مر والبا وحنقوع العلينا يا تذكر مجن تينو أرمد نقد دباتين نومي كيسن هلا إلى ليو على سول دوي إياكوا الصومالي لأن ويشوعن قدر وينت كأرمو ودك هذا هو كسر قيسن غنى سبوا كاني وحبوا كاني لكنني كصومالي كل أرما كقبس نيسا إسق النستح مكوي هيله ما كودار شيء هركيسة يبرعية بربروح كودا كلا قيبين تاضي يسكتير كأي منافقة تاضا رات كأو بابين يا نومر كأو شيء يا أرما وعدو كشيء إسق يبع عدو إسق يبع شريتان كأنا كحن إسق يبع نلش أنا بابين إسق يبع ساقتين لا تقالما يا إنا كيرة قدر وينا ee jaamacadda Hargeysa dhigta wuxuu rabaa inuu inta soo dhalinyara uma taqaana ka baabiye qadiyada Soomaaliland magaca Soomaaliland bay la dagaalamayaan miyaanu ka xumeyn kuwa uu ku leeyahay waa way kugu soo duulayaan miyaanu isagu ka xumeyn ninka inta dalkaagii kugu yimid ka shaqeysanaya ma taqaana amniga ku helay ee haddana rabaa inuu ku baabiyo inuu qabaailkaaga isku diro inuu ku kala qaybiyo magaca Soomaaliland ka gubanaya سيدي ابو ربا ميانو كوخمين كاسي كورمو كورمو وابد اسكي الالنسا كورمو وابد اسكي الالنسا لكن كصومالي نمي يقعن لمي يؤهل لمي يولا لما كوغو يمي اي كادح شقي سني اي هدنا الربين واخرة كود ديرو او داد كاقا اسكو ديرو او يدون كالقايبيو الهي بان كوغو دارشي كام حادران لح ميانو كوخمين وحان دين لاي قداد وين توا قلون ولا جرو ولا اسكو ذا تروحه جرو وواذي من جرو محان خفلنا وطوله أبارس عرب سياك وين أبارسه أي جرو وذا شيء يسك وين لول كصومالي وجو بلارنا وجو خير كبدن بإلهي قدلي ما أنا باهبة وقبابة تدك ملاها تدك اللي تأ لانقاف كا أنا كأن نمتلين أي أديني ما تا وحيل دبلوج استأن فهنسنين وح ما كرت تدع هذا لأنه وح نوجني تلكن يتدكن wixii loo qalay waxa wallahi oo billahi oo talaahi ya calan kana waxaan idin ku dhaaranayaa in naftayda ku bixinaya naftayda ayaa ku bixinaya haday naftu iga baxayso macluul baxtiyeeyo laga ma yaabo in aan dadka laangaabka ee cadawga ee la waanu ku shiideyna in aan biyo u doonto laga ma yaabo meeshaan ku arkana waan buufinaya qadad weynta aad iyo aad baad u maasatay dhamaantii dilahantii meel aad joogtaan ba umada jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan leeyahay dadka maganta idin aad soo dhaweeyo FIFA Oromo qadaad weyn waxa ay taageerta diida waxa ay diida toona Oromo ku soo meereysanaysa Oromada iyaga ka xun iyaga ka xun iyaga munaafiqiina kafankaaga ay tolayaan dalkaaga ay baabinayaan dadkaaga isku dirayaan ciitiraafkaaga la dagaalamayaan jiritaankaaga diidan yihiin waa maxay walaalnimada aad ka rabtay iyo Soomaalinimada aad ka doonaysaa marka Oromada iyaga ka xun cadawga iyaga ka xun walaal buu ku leeyahay udunkaanu ka jaraya walaal buu ku leeyahay qarsaaqdaadu la dagaalamay walaal buu ku leeyahay jiritaankaagu diiday walaal buu ku leeyahay Soomaaliland soo marsiin mis marka walaalnimada aad ka doonaysaa Soomaalinimada ka rabta maxay tahay Ilaahay baan kugu dhaarshay Puntland way sheegan suxufiyiintooda siyaasiyiintooda dhamaantood Puntland way sheegan Jubaland way sheegan koofur galbeed way sheegan galmudug way sheegan waxa ay magaca Soomaaliland u diiday Soomaaliland waqooyi galbeed beera Soomaaliland gobolada waqooyi galbeed ee Soomaaliya beeraan Puntland dawladda Puntland beeraan Ilaahay baa kugu dhaarshay way ay u diideen magaca Soomaaliland way ka siman yihiin siqiirkooda kabiirkooda siyaasigooda suxufigooda macallinkooda sheekhooda shariifkooda dhamaan way ka siman yihiin heer waxay taagan yihiin magaca Soomaaliland ay ka hanqaan TV-ga qaranka iyo wixii Soomaaliland ka arka ka hadlaya ma arki karaan sidee buu rabaa markaa Soomaalinimu rabaa markaa inuu kugu qalto kooroma miyaanu kaaga dhaweyn habashigu miyaanu kaaga dhaweyn waayo habashigu waad iska eegaysaa waad ogtay kooromana waad kala shaqeysanaysaan waanad iska eegaysaa laakiin ka Soomaali sheeganaya waxa kugu sameynaya heer dhate muxuu ku yahay magacooda iyo qadaad weynta meesha aad ku aragtaan xiira FIFA Oromo baan u leena FIFA Ethiopia ak
lacagta waranka iyo qadaad weyn iyo qurunkood iyo meeshaad ku aragtaan soo dhoweysin. Aad iyo aad baad umahadsantihin meeshaad joogtaan ba. Waa anigu aa janel ogo barnaamijyadeeda habeen iyo maalinba waan wadi doonaa haddii ilaahay yidhaahdo. Waxanina waxaan isku mashquulina maaha, waa wax xaaladaa ku jira ee dadkooda ay qaxuntiga yihiin ay wada balanbalayaan ee iyagii mataqaanaa isku qancinaya in ay heerkaas la taagan. Waa nin dantiisii garan la, deegaankiisiina garan la, awooddiisiina garan la, oo kibirnimo iyo mataqaanaa munaafaqad meelaha la taagan. Meelaad joogtaanba dhammaantiinba ummadda jamhuuriyadda Soomaaliya mujaahidka daa waan salaamayaa meelaad joogtaanba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, wabilaahi tawfiiq.